بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونحسن إليك بداوض يا ملك سوء الدنيا دا لدي دك جوكتان ومرك لي إيو أيرو تي في أو إدين سوى حبيسا برنامج دي آد أوغا براتين كسال إسنا داقان كا تاريخ دا إي عادو يكا ومدى سوماليا أما دادكا كداقان جيس كا أفريكا إيو أرمها سياسة دا إيو أرمها سياسة دا إيكا لوسن إسلا جيس كا أفريكا وبرنامج غارة أونو وما قاطعني سياسة دسته على الديجان يو سلطة بالها عدوجا. برنامج أنا كوفا قدي دونو دور قطب أدو إلهي رادو أو كوفوجن دجال كأمضة سوماليات. وبرنامج أينو كوسو كوبي دونا مكوسو حورين دونو أريمو مهمة أو كألوسن أما كتاعن لوكا أمضة سوماليات. برنامج كأو حن وغلا ديج دونا سده قطب أو كلا. سدح هذا ديجان أو كلا جيبوتي سومالي ستيت يا سومالي لان يو غضب كلمات أو ودمدا خليجكا أو يجونا قاعن تقولين بعن كهيا سدح هذا ديجان يو دلوينا هيتوبيا أو أن مدد إنه سيكا لروخ رقيو ودت كي جنس كلا جنسية لها يا كلا أفكا يا كلا مذبك يا كلا ديلتا سدح قصب كامر خري قرني كهر لسقوط طلعي أو أن مدد إنه سيت ترارايو سدح هذا قلوب أيام كوفا قلي دونا برنامج كنا مانتا قاركا يعني وما قدرناي سدح هذا ديجان يوصل دبالها عدوجا وحالي يوصل دباله وهذا حدنا واسيجونيا وحنا كمرناين داود يعشا أو نفر دونا قدك هدو إله يرادو وقت غيرنا هيسنو إنكو نجا حسوسين يتعقو فلبا ينو إلى ليو بودا برنامج كي يقلوب هذا إنه كهلينو إنه كوي كاظم هدو إله يرادو إنتا كدب أرارت برنامج كيغا وحان كده فرد دونا جيسكا أفريكا أو ميلو إنتا بادن لغا ألوسو حسردها لو عالوايو جيسكا أفريكا أو إنتا بادن سيدا أو كلا إكادا عان مسيبوين دبيعي أو جوكتا كوا سي أو قيبكا كوا آدمها غبود فولكا إيجيستان سالكا كوهايسا يو كوا دبيعي ورباني جيسكا أفريكا كولكا آد مغشو مركي بوحا غلف كوكسو أرانيا باحادك سياسة ديت بركا قلان قل اسمريوا وعالوا الرمان نوعاسا او اد مودو ان اي ست او هلين قوميدها كلو لما هردنكا اما كلو لما واندراده هجانكا لغا ديفسادو حنانكا دولادين ايكا مرول بكجرا جيسكا افريكا برنامج كينان سدح دا ديگان ايان مركا ان شاء الله من مدو سدول تاقي دونا انيقو دونينا انا نتو حورينا اما نسو كوكومنو سيدا كموقتا سياسة دا جيسكا أفريكا ما انتا كتاقن وحادنو دا إني ديب لوغو حيامينو يو غرنيجي سيدي طبنات ياساقالي طبنات حالة دي مكا جرتي جيسكا أفريكا جرتي قمي سياسة الرقربيتكا مركا يكو صوفوفين لوركا أفريكا أو أي قيبسدين وصلت وصلنا يوغوين بلشدي صوماليين أو أي كالادان تالين أود دا إيا نقالها إيا مسكاح دا يمرقوغا waxaa bilowday iska caabino iyo waxaa bilowday kacdoono laga gohortagayo reeriyada qoyan ee gumeystaha oo markaa la maagana inuu ku xajiyo umada Soomaaliyeed ee geeska Afrika dad ahaan iyo tir ahaan iyo tayaba ugu badnayd kulli galimba waxay heer soo joogto maanta waxaad moodaa in ay dib ugu noqotay 1800 gabagabadeedii wixii ay markaasii ay dambarsadeen bulshadaasi aan ku bilaabo dalka Djibouti oo ah dal ay ku nool yihiin in ka yar 1 milyan oo qof ayaa waxa saldhig u ah oo degan wadamo waaweyn oo caalamka ka soo kala hayaamay ama ka soo galageedi tagay ma iraado wadamadaas oo aan xusi karno Mareykanka, Faransiiska, Chinaha, Jarmalka, Jabaanka iyo qaybo kale oo iyagana kuwaasi saamusugayaalka ah laakiin aan la arabaabin oo ah buda gaar oo tuman oo meelo hoose ku jira ama jamalada hoostooda halka kombiyuutarada ka garaaca dalka Djibouti waxa aad moodaa inuu foodaysa imika isgeliyeen arrimo fara badan oo ku la halmaalo siyaasadii lagu dhaqayay dalkan muddadii imika uu joogay mudane Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadaas oo hadda u muuqato mid laba faras kala fuushan laba faras siyaasad kala fuushan sababtoo ah quwadaha waaweyn ee degan dalka Djibouti ee awooda iyo dhaqaalaha ku faanaya isfuna garbinaya sidii ay iyagu u noqon lahaayeen majaraha Djibouti ama siyaasadeedu cid qaban lahayd ayaa u sabab ah dawladda Djibouti ama xukuumadda Djibouti inay kala fuusho laba faras
waxay sabab u noqonayaan daba qarqar in laga qaado laba faras ninkii kala fuulo ee uu kala gooyay. Arrintaasi waxaa bannaanka u soo saaray safarkii hadda ugu dambeeyey ee uu ku yimid dalka Jabuuti oo geeska Afrika uu ku maleeyey safar lama filaan ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ninka la yiraahdo. Arrintaasi waxay soo saartay arami iyo laablakac dowladda Faransiiska ay doonaysay inay ku eegto shacabkii ay mar hore inta gumaysay baabi'isay dhikilaha ka tuntay haddana ay maanta doonaysay inay dib mar inta hadhay oo soo doogsanayso inay dib u liqdo. Arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Faransiiska dowladda Jabuuti uu kala hadlay waxay ahayd waxa loo yaqaan isbeddel iyo hannaan siyaasadeed inay ka dhacday jamhuuriyadda Jabuuti. Isbeddelkaasi oo uu isaga u arko gacan tuglaynta wadamada waaweyn ee meesha degan mid aan ahayn oo meel kale laga soo abaabulayo. Haddaba dowladda Jabuuti waaga ayaa ku baryay xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Omar Guelleh. Waxaan soo qaadan doonaa safarkii hadda ugu dambeeyey ee uu ku tegey caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Safarkaasi oo ahaa safar dhowr arrimood xambaarsan. Kow, mid xambaarsan iskaashi walaalnimo oo dowladda Jabuuti ay dareentay in ay Soomaaliya garabkeeda ka maqan tahay waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in la abuuro iskaashi dhaqan iyo dhaqaale oo ku qotomo in la kala gub in la isweydaarsado xogaha dhex sunsuma ama xogaha siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa amni ee geeska Afrika ka jira. Qodobka saddexaadna waxa weeye sidii laysaga caabin lahaa qowmiyadaha ku soo fufaya marinka ee Jabuuti taal iyo badda cas. Saddexda qodob ayaa horta ugu muhiimsanaa. Mid baan marka soo qaadanaynaa. Haddaad dib u milicsato khudbadihii mudane Ismaaciil Omar Guelleh ee magaalada Muqdisho ka jeediyey casha sharaftii iyo markii uu furayay safaaradda, hadalka uu mar walba ku celcelinayo waxay ahayd waa inaan isgarabsanno, waa inaan isasiinno xoogaha dhabta ah, waa inaynu noqonno dad istaageera. Arrimahaasi ninkii garasho leh ama maankiisa uu soo jeedo wuxuu dareemi karaa mudane Ismaaciil Omar Guelleh inuu dhimbil daba ku taagan yahay, isagoo markaa u arkay magaalada Muqdisho iyo madaxda joogta iyo ummadda Soomaaliyeed inuusan ka maarmi karin. Arrintaasoo habooneyd in mar hore uu ka odayeeyo oo uu mar hore bilaabo geedi socodka noocaasi ah. Dalka Jabuuti waa dal inta badan ka macaasha ama manficiisu uu ku xiran yahay saldhigyada waaweyn ee reer galbeedka ay meesha ku degan yihiin iyo dekadaha caalamiga ee dalkaasi uu leeyahay. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa waddan ka faa'iiday juguraafiga Ilaahay uu dhigay, waddan ka faa'iiday oo aanan ahayn waddan leh khayraad kale oo wax soo saar beero, manfaac xoolo, wax kale oo dibadda laga soo waarido, aqoon uu dhoofiyo aan lahayn, laakiin ka faa'iiday meesha juguraafiga Ilaahay uu dejiyey. Haddaanan marka arrintaasi uu madaxweyne Ismaaciil Omar Guelleh iminka uu tabay ama uu wado ama uu wada filkinayo, haddaanan loo helin dad hawshaasi maanta dhiisha guntiga isaga dhiga, waxaa adkaan doonto in mira dhalka arrimahaasi ay meel fog laga raabto. Aan ku soo dhowaado dalka Jabuuti, waxaan u rajaynayaa isbeddel wanaagsan oo walaalnimo oo hormuud lagu dayda inuu dhowaan ay heli doonaan ayaan u filayaa. Aan u soo noqdo Somaliland, maamulka Somaliland isaguna waxaa ka jira siyaasad aan hore uga hadlay oo ah mid laga soo dheegay nidaamka dowladda Jabuuti oo ah siyaasad ku salaysan ama ku qotomta waxa loo yaqaana casabada iyo cashiirada iyo sokeeyaha. Jabuuti dadka ku nool 700 anoona doonina ku noqdo waa dad maanta aanan haysan nolosha dhabta ah ama asaasiga waxa loo yaqaano, shaqo la'aan baa ka jirta baahsan, dhaqaalaha soo galana waa dhaqaale marka la xisaabiyo calaa qof reer Jabuuti uu hel noqon karo sidii inuu u noolaado qof boqor ah. Laakiin waxaa taasi meesha ka saartay nidaamka meesha ka jira oo ku soo koobay xaafad ama casabo. Somaliland waxay koobiyeysay ama ay dheegtay nidaamka halkaa ka jiray. Somaliland waxaa maanta ka jira oo keliya oo dhaqdhaqaaq ah waa isha magaalada Berbera oo ay Imaaraadku Carabtu boroosi ka dhigteen. Waddanka intiisi kale waxaad moodaa in uu soo shiiqay oo daafaha uu ka soo laabmayo oo abuurmeen colaado ka dhashay cadaalad darro iyo nidaamka meesha ka jira oo dadku ay ku kala qaybsan yihiin. Waxaa jira waxyaabo badan oon halkan aynan ka sheegaynin oo waxa la yidhi ilka dhiig la badna waa la tufaa
برنا والله لقى لكن مركا أت سو حريصو جو حبل شدة كده كان شنتا قبل إيش كالم إيش مال لا يكاد كوبن تاي مركا جو حوجة إكتو واحد شنو أرما أت مودو جوردو إن أي نقطة دونان دلع وين أو كسو فف فله جيسك أفريقيا هذا نتاعك جسوي كتبه وحنو كتبه يا سومالي ستيت أو دبر كوكو هيسو بقول مليون أو قف أو أرين تودو أي نقطتي إن وح الله لو حيار كان يقول ليهن أما أيشان سومالي ستيت أما سومالي قلب أما أوغادينيا وحي قشي وجه عصب أو يدونا aad moodid inaan cidna oga heelinaynin aramida ama warmaha loo soo wato inaan cidna oga heelinayn sababtoo ah deegalkii ku teedsanaa ayaa la baaxadagayo siyaasad laga soo marin guurshay gudaha Ethiopia ama magaalada Addis Ababa Somali State waxaan in badan ka dignay in laga leexdo ama aanan la dheegan ama aan la koobiyeynin arimaha ay Soomaali kubaa baaday ama ila baa hadagaysay ee ah hannaanka qabyaaladeed iyo in la noqdo qariska tur wax loo yaqaan aan marka ku sii suqo Ethiopia gudaheeda maxaa ka jira dagaalkii Soomaaliyeed markaad eegto min Garissa ilaa Muqdisho ilaa Boosaaso ilaa Djibouti dadkii Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin safarada Dr. Abiy iyo meelaha uu ku foogan yahay iyo habeen iyo dhaar waxaad arkaysaa website-yada Soomaaliyeed iyo social media iyo umada Soomaaliyeed oo habeenii maalin ka sheekeynayo safarada Dr. Abiy dad badan oo si sheeya ah waxay durtaba aaminsan yihiin ama iska dhaadhiciyeen Dr. Abiy inuu yahay awoodda ka jirta geeska Afrika taasina waxa uu sabab ah bulshada Soomaaliyeed oo ku foogan dhaqdhaqaaqa Dr. Abiy oo aad moodaba inuu si dadban u noqday hoggaamiyaha ruuxiga ah ee geeska Afrika Dr. Abiy antaan u sii aanan arintiisa aanan u gudagelin magaalada Muqdisho asbuucii ina wadaartay waxa ku sugnaa wafdi uu hoggaaminayay madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo isugu jiray madax sare xilibaano fanaaniin kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa reer Djibouti ah arintaasi iyo damaashaadka ama tamashilaha magaalada Muqdisho ka jiray waxa isla markiiba ol qagalay dalka Eritrea oo ay siyaasad ahaan dalka Djibouti isku haystaan deegaanka loo yaqaan Dumeera Eritrea waxa ay sameysay safar aanan hore loo qorsheen dadka Soomaaliyeedna aanan filin safarkaas oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ninka la yiraahdo Cusmaan Saalax Maxamed ama Maxamed Cusmaan Saalax ayaa safar lama filaan wuxuu ku tagay magaalada Hargeysa Eritrea waxaad moodaa in ay si dadban u soo gelayso dildilaaca geeska Afrika iyadoo ka faa'iideysanayso murtidi ahayd cadowgu marna ma ogolaan doono in uu khasaariyo fursadaha sanka laga marmarinayo waa murti reer galbeedka isticmaali jireen cadowgu yacni ay isticmaali jireen fursadaha aanan marna la khasaarinaynin oo ama fursadaha had iyo goor sankana laga marmarinayo ma aha inaynu fursadaha aanu khasaarino waxa oran jiray gumaystihii ayaa hadalka ku hadaaqi jiray Eritrea oo aan ognahay in laga qaado cunaqabteynta dhawaan hormuudna ay ka ahaayeen Eritrea inay ka soo baxdo daluunta lagu riday waxaa hormuud ka ahaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dr. Abiy heshiiska dhaxmaray ayaa u gogol xaaray in Ethiopia Eritrea dib u heshiiyaan dabadeedna Eritrea laga soo saaro daluunta ama xabaasha ay ku dhacday dhowr iyo sagaashankii Eritrea durtaba waxay bilowday in ay gasho howlo waaweyn oo ku foogan wadamada qaliijka iyo geeska Afrika waxaanu ognahay Dr. Abiy iyo Isaga Afwerki in la siiyay bilado dahab ka samaysan Imaaraadka inuu siiyay biladahaas oo loo siiyay iyadoo la leeyahay waxay ku heshiiyeen ama ay dhameeyeen xaaladii labadooda ka dhaxaysay laakiin orgiga baroorta ka weyn weeyaan arrintu wasiirka arrimaha dibadda markii uu magaalada Hargeysa yimid hadalladii uu ku hadlay waxay ahaayeen hadallo dad badan soo kiciyay ama hurdada ay ka soo hambaabireen koo wuxuu yiri waxa halkan u nimid waxayna soo diray madaxweynaheena oo yiri xaaladda Soomaaliland ka jirto soo ogaada siyaasaddu waxay leedahay gogol xaad siyaasaddu waxay leedahay odoros siyaasaddu waxay leedahay saaxiibtinimada marka dawladda Eritrea ay u muujinayso qayb ka mid ah dagaalka Soomaaliyeed ma ahan siyaasad la oran karay waa mid bisil
oo u socoto xaqiiqda dhabta ah ama waxa afkooda mucarafka ka soo baxayo. Waxaynu ognahay inuu jiro hinaase ka dhashay safarkii madaxweyne Cumaan Cumar Geelle iyo tegistii magaalada Muqdisho iyo sida loogu soo dhaweeyey qiimaha iyo dee sharafta lahayd. Eritrea waxaynu ognahay mar kale waxay ku foogan tahay ama ay ku mashquulsan tahay gobolka Tigre xaaladaha ka jira oo aan imika carabaabin oo mar kale ka hadli doono. Inta haddaan kaga soo gudbo, anoo gordho doona inaan qadka telefoonka aan u galo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaynu doonaynaa in aynu isbarbar taagno ama aynu eegno xaaladda ka jirto gudaha dalka Ethiopia. Waxa weeyaan ninbaa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi anigoo aabbahay ka yaaban ayuu aabbahayna aabbihii keenay. Xaaladda ka jirta gudaha Ethiopia waa xaalad reer galbeedka ama wadamada caalamka ay inta badan dambaabasaan ama ay qariyaan, laakiin waa xaalad ku dhow kala tag iyo inaan dib dambe laisugu iman xaalad ku dhow. Waxaa jira afar arrimood oo isgarbinaya oo isdiidan oo ay adag tahay sida ay u heshiiyaan. Afarta arrimood waxaa ka mid ah: kow, damaca axmaarada qowmiyadda axmaarada oo muddadii Tigreega uu dhulka maamulayay ka maqneyd haykalka iyo hannaanka lagu maamulo Ethiopia oo damaceedii uu iminka samada marayo oo mid ah; kow, dhabaridda Tigreega qowmiyaddii Tigre ee laga af dhabaan dhabay hoggaanka Ethiopia oo dhabaraysa oo dhaqaale iyo saanad iyo hub haysata oo sugaysa ciyaarta halka ay goorta ay si fiican jiibta iyo jaamta isugula heli doonto; saddex, qowmiyadda Oromo oo iska dhaadhicisay inay Ethiopia iyada maanta hogaamiso maamusho iskuna dayayso inay la wareegto marka koowaad deegaanka loo yaqaano Shawa ama caasimadda jamhuuriyadda Ethiopia ee magaalada Addis Ababa; iyo dhowhanaanta bulshada Soomaaliyeed oo aanan warba u hayn waxyaabaha Addis Ababa iyo nabaaxigeeda iyo qowmiyadaha ay ka hayaan ay sameynayaan. Afartaasi oo kala maanla oo kala afiiqan ayaa horta jira. Fahankeeduna wuxuu u baahan yahay qof kasta oo dan kale gidaarka weyn ee Ethiopiada fog inaga xiga, qof kasta oo halkaa ku nool waxa uu og yahay ama uu soo maray 700 oo sano oo baaxadeg ah oo qasaawasal iyo siyaasad aad u foolxun oo lagula dhaqmay bulshadii Soomaaliyeed ee maanta rogtay ama isu bedelayba inay qowmiyado kala noqdaan. Barnaamijkeennii intaa ayaan qaybteennii hore aan ku soo afmeeli doonaa. Waxaan doonayaa inaan goor dhowu furo qadka telefoonka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaanu haynaa qodobo kale oo aanu doonaynaa inaynu ka hadalno haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha wixii barnaamijka ku salaysan, haddaad dood qabto oo aad ka soo jeedo Somali State ama Somali Galbeed Mogadishu, haddaad ka soo jeedo Jabuuti, haddaad ka soo jeedo 5 gobol ee Shakahola ee Somaliland, haddaad ka soo jeedid meesha doonta ka soo jeed, waanu soo dhaweynaynaa aragtida iyo fakarkaaga. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrimaha taagan ma ahan suldhabaalaha aan sheegayo, waa suldhabaalo fog, waa suldhabaalo u baahan ma inuu qofka waayo aragga ama indheelgaradka uu fahmo ciyaarta halka ay ku socoto ama warmaha likaysan halka ay ku soo jeedaan. Marka insha allah goddo baan qadka telefoonka furaynaa, telefoonka xagga hoosu ku qoran yahay, ninkii hayo waan soo dhaweynaynaa. Soomaali nin baa soo qoray walaalkeena, xanuun baa ku haya Soomaaliland nacayba. Aragtida aad qabta ka hadal Soomaaliland wax la yidhaahdo ma jirto. Soomaaliland waxay ahayd 1960-kii ayay Soomaaliland noqotay Soomaaliya. Soomaaliland dambena ma jirto. Hadday Soomaaliland jirtana waad inoo sheegi halka ay joogto. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa aragtidaada. Intaa kadib waxaan doonayaa qofka daawadaha uga horeeya haddii uu soo tiigsado telefoon nambarka halka aanu siinay 44 44 7932 43 40 46
halka ayuu ku qoran yahay ninkii doonaya inuu aragtidiisa ka dhiibto waanu soo dhaweyneynaa inta aan sugayno khadka telefoonka waxaan ku sii siqayaa arrinta ah tan soo socota oo ku salaysan safarada aanan kala go'a lahayn ee uu samaynayo wasaaradda dalka Ethiopia oo aad moodud inay saameyn weyn ku yeelatay siyaasaddii iyo foojignaantii iyo aragtida ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay waddamada Khaliijka, inta aanan u gelin qodobkaygii saddexaad ee ku salaysnaa waddamada Khaliijka iyo qaabkay ugu fog yihiin Geeska Afrika, inta aanan u gelin waxaan doonayaa inaan eego hal mar aan ka hadlo safaradani dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa arkaysa ku halaaqaya Imaaraadka Carabta iyo Qatar way isnecab yihiin, dagaal baa ka dhexeeya. Marka Qatar innagoo qaybahay nala jirta, Imaaraadkana iyagoo qaybahay la jirta. Waxaad ogaataan Qatar iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya ka weyn waxa annaga aan u aragno ama sida annaga noola muuqato. Waxa ugu weyna laysku hayo waa dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo hoggaanka Geeska Afrika sidii loo maareyn lahaa ama loo maamuli lahaa. Wax kaloo ay isku hayaan ma jirto. Ninka marka gegidiisa inta mariyey lagu dhex dagaalamayo, lagu dhex boturinayo, lagu dhex faanayo, waa adiga oo isku haysta inaad saaxiib dhow la tahay ama Qatar ama Imaaraadka. Laakiin waxaad ogaataa arrintu intaa way ka fog tahay. Gacantoglaynta gobollada Bariga Dhexe la isku yiraahdo ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed waa mid laba jibaarantay. Hadba marka ummadda Soomaaliyeed ay fahanto nolosha iyo aayaheed inay ka tashato waa mid laba jibaarantay. Markasta oo lasoo hadal qaado khayraadka ku jira dagaalka Soomaaliyeed, shanti Soomaali loo kala gooyeyba khayraadka ku jira, ama saliid ha noqdo, ama macdan ha noqdo, ama human resource ha noqdo, ama maxalliyada xoolaha nool ha noqdaan, wuu laba jibaarmaa aragtida ku foogan Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed ay hogaaminayso. Hadduu jiro daawade doonayo inuu ka dhiibto aragtidiisa, waanu ku soo dhaweyneynaa. Telefoonkaana waxa weeyaan waa 4479324346. Cali Nuux, haddaad dood qabto telefoonka halkaas ku qoran yahay, soo garaac telefoonka haddaad dood qabto. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ku siqo qodobkaasi saddexaad oo barnaamijkeena u ah qodobka aynu labeenta oga dhignay. Waxa weeyaan maalintii uu Dr. Abiy uu tegay waddanka Qatar, dad badan ayaa waxay u arkeen in siyaasaddii Dr. Abiy ay jar ka dhacday. Dr. Abiy arrintiisii oo doodi ka jirto oo social media sida wax u sunsumayaan ayaa haddana wuxuu tegay Imaaraadka Carabta. Taasi waxay ku tusinaysaa ujeedooyinka daasoon ee jira. Waxay ku tusinaysaa dhowhanaanta ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi ku foogan. Waxay ku tusinaysaa sida Dr. Abiy uu durtubo u hantay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Ma isweydiin karaysaa maxaa sabab u ah in Eritrea iyo Ethiopia oo intaasi isdilaya oo 400,000 oo qof iska mariyey oo dhibaato intaa leeg soo kala dhex martay inay shaaribka iska dhunkadaan, Soomaalidii wax wada lahayd ee walaalaha ahayd ee dhal iyo dhasheed ahayd ee inanay abtigii ahaana ay loo kala dab qaado, oo midna marka uu doonayo inuu hadlo uu Imaaraadka Carabta tegayo, midna markuu doonayo inuu hadlo uu tegayo Qatar, maxaa hortaagan in ay wada hadlaan iyagoona Qatar u gacan haadin, Turkiya u gacan haadin? Maxaa u diiday inay wada hadlaan? Waxaan jeclahay waxaa u diidan danaha hogaamiyaasha danaha iyagu ay leeyihiin ayaa u diidan, ayaan aaminsanahay oo ma diidano siyaasad kale ama rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel doona ma joogaane ayaa meesha ka baxday. Hadduusan jirin qof soo gelayo, dadku sidaa horu sheegay waa laba nooc. Dadku nina maanka iyo garashada Ilaahay uu siiyey ayuu ku meel maraa oo wax kastuu arko wuu iska shaandheeyaa, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday dagaal tahay, waxay doontaba. Nina waa nin hayin ah oo raran oo qof kale u raran oo aanan maskaxda iyo maanka uu leeyahay aanan maalinna intuu salmigii u fariistay aanan marna isweydiin. Marka qofka hayinka ah
عقلك إلهي وسيي هبه إلهي وسيي أنا مالنا عادك سن أركتي هو أمسي هاي هي هذا الله وكو حداقة وكو إسبرينيا وكو أي كده بحده هذا الله قاركو ده وحبا نعبت هاي يو غير هبل باعين كان هاي يو أرمها ساكت بحبوها لكن قفك فريدك قريقانك قرشاد يد إلهي جوجل ونكسن وسيي dad di soo waxay noqotaa dad laga wabxo oo laga dhargo oo isaguna uu ku qanaaco dadka uu soo bandhigayna ay ku qanaacaan laakiin qofka haduu meel la soo faristoon waxa loo sheegay waxa lagu sheegay way ka gooyi oo way ka dhamaan laakiin waxa adiga maankaaga ka soo fufaya wax ka guraya maaha oo waa waxa habeen dhalaarba aad doonayso inaad asaga aad kula doodo gabagabadi barnaamijkeena ayaanu ku sii saqaynaa inoo ugu magac darnay siyaasadda saddexda deegaan iyo suuldhabaalaha cadowga gabagabadii waxaan barnaamijka ayaan ku soo gunaanadayaa dad badan oo innaga inaga mid ah markaan innaga leeyahay waxa weeyaan waa inaynu fahanno halka aynu joogno halka aynu ka nimid iyo halka aynu ku socono dad badan oo innaga inaga mid ah noloshoodii waxay ku soo aruurtay qaada madargaannimo iyo tabin waxyeelo aanan isagana dan u ahayn ummadda ama bulshada uu hoggaamiyo ama uu la nool yahayna aan dan u ahayn dadku waxay isku canaantaan maxaad wax u qaban weyday ama aad uga hadli weyday xumaanta ama aad u tabin weyday wanaagga ka badan maxalliyada mahigaanka maxaad u tabin weyday ayay caalamku dadka ku nool ay isku canaantaan laakiin lama arag ummaddan oo 30 milyan ah ummadda soomaaliyeed waa la hagranayaa waa dad 30 milyan ka badan ummad 30 milyan ah oo intooda badan isku raacday in la geysa garaaco qofkii doonay inuu wax wanaagsan ka hadla la geysa garaaco waxa leeyahdaa dibida marka beerta lagu qodayo ayaa la geysa garaaca ninkii beerley ahaa garanaya geysa garaaca marka dibiga geeska laga garaaca marka uu la doonayo mataqaanaa in beerta lagu qodo ninka markaas ku dayay inuu wax wanaagsan ka hadlo ama sheekh ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama shacab caadi ha ahaadee in la geysa garaaco waxaa jirta maanta waxaynu ku noolnahay dhammaanteen ummadda soomaaliyeed dhaxalkii ay ka tageen awoowayaasheen dhaxalkii ay ka tageen awoowayaasheen dhulka intaa leeg ee xadka eritrea ilaa iyo kenya ah dhulkaasi aynu maanta naallo baryo iyo sabaalo iyo basaanbas kumaynan helin laakiin waxaa lagu helay karti iyo raagnimo ay muujiyeen awoowayaasheen qof baa soo garaacayo oo daawadaan ka qabanayaa raalli ahaada allo asalaamu calaykum allo allo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu soo dhawow magacaygu horta waxa weeye maxamed aadan cusmaan waxaan aaminsanahay qowmiyadda soomaalidu dhaqankana ay leedahay ee reer guuraaga ama qabaliga ilaa la bedelo oo hogaameeyaa isbedel ku sameeya ilaa la heero inaanay qaranba noqonaynba dadka cadsada ka qabaanaya soomaali inay dowlad noqoto horjeedayna kala googo-aan ama dowlado yara ay noqdaan lakiin waxaan aaminsanayaa in midila dowlad noqonayna mustaqbalka ay wada hoostigi doonaan ee cabasiinaya waa hagaag marka dadka soomaaliyeed gurmad bay u baahan yihiin in laga badbaadiyo qabaa'ilka waad garan kartaa somalilan esana markay soo gashay isla markiiba way qaybsatay jilibaa loo kala baxay u n c waad garanaysaa xabar maga markay gashay sidii loo kala baxay dhaqankani waa dhaqan aan isqaban karayn qaraabnimada iyo qowmiyadnimada waa dhaqan ka soo horjeeda wada noolaashaha ummadda markaad dhegahaaga ay ku soo dhacaan koonfur gaalkacyo iyo koonfur waqooyi ee gaalkacyo waqooyi ama aad noqosho burco bari iyo burco galbeed waxaa kuu abaanaysa dadkaas inaanay u dhowin qaraabnimo iyo dowladnimo mudane maxamed adigoo kusoo dhawaanayo dad badanoo khadka ay ku jiraan
waxa weeyaan ummada Soomaaliyeed waxa weeyaan maanta waxay noqdeen boqolkii qofba hal qofba run sheegaya boqolkii qofba hal qofba musuq ka soo horjeeda 99 kale musuq ayay doonayaan iyo inay wadankooga sidaa ku booban 99 kale waxay doonayaan in been loo sheego habeen iyo maalin arrinta maxaad ka leedahay dhaqankaas ayaa sidii dirxigii ku jira qurunka dhaqanka wasaxda ahi qaar ku dhargeba ummaddii mitra habaabiyey oo fikirkooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda aanay ahayn mid dheer waana daweyn karaa sida tii bishadaba antibiyotika loogu daweeyo iidar baa daweyn karaa cilmi iyo aqoon baa lagu daweyn karaa dhaqanka isbeddel baa lagu samayn karaa مدرم محمد gabagabadii aan su'aasho ugu dambeysan doonayno inaan ku wiiyo Abasiniyo iyada lafteeda maanta ayaa waxa weeyaan xaaladeedu ay ku jirtaa mataqaana mala awaal iyo inay kala tagto marka waxa la yiri Soomaalida waxay tiraahdaa cadawgaaga yaani guusha lama wada siiyo maan la oran karin Abasini intaan la eegin bulshada Soomaaliyeed iyadiba isdooxayso oo isbadbaadinaynin oo marin habaabin iyo caalwaa siyaasadeed ku wada jirta oo xabaalihii meytidii odayay dhintay 2000 sanadood dib ugu soo cusbeynaysay oo u soo cusbooneysiiyey muxuu ah geerika dhici jireen iyo dhaqankii gaboobay taasoo laakiin markii hore etoobiya ka timido loo soo safriyey si dhaqankooda looga dhigo ee hub ay isku dhameeyaan tirtoodiiba looga dhigay malaasic iyagoo isku dilaan waa hagaag waxaad sheegtay inay jiraan deegaano badan oo dagaalka Soomaaliya ka mid ah oo dadku ay hubaysan yihiin ma la oran karaa hubka faraha badan ee gacanta ugu jira shacabka Soomaaliyeed wuxuu qayb ka yahay in aan nabadda Soomaaliyeed aysan sal dhigin ma sal dhiga sahintu hubiyaanno inta qaliil ha uu hubaysan jiro hubsiga dabdhaha yare iyo dacdarrada iyo dowladantaas uu jirasa waa inta keliya Soomaaliland lagu ammaano hubkii laga dhigay maleeshiyaadka iyo qabaa'ilkii inkastoo meelaha qaar weli hubkii sii buuxo waa lagama maarmaan in gacan bira lagaga dhigo xiliyaha laga garaaco wixii qurusitay la arko aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane maxamed oo kasoo hadlaya dalka Germany haddaan qaldanayn waan kugu soo dhaweynaynaa aragtidaada aad baad u mahadsan tahay daawadahaasi waan uga mahad celinaynaa fakarka wanaagsan uu nala qaybsaday hadduu jiro qof kale oo qadka ku jira waanu soo dhaweynaynaa si aanu barnaamijkeenna goordaba u soo xidhno sida aynu la soconno dadkii Soomaaliyeed sidaan hore u sheegnay qaabkaasi ayay u kala farxadeen ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay dad inta badan waxaad arkaysaa ku faanaya ama ku faraxsan ka dhaifsi ama adduunye ay ku heleen musuq ay ku heleen waxaad arkaya dad ku faanaya dhaqaalihii ciidamada ay dhaceen dhaqaalihii masaakiinta dhaqaalihii dadka kale daawado kale ayaa qad ku jira waan soo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waalaykum assalaam waxaan rajayn marka hore waan ku salaamayaa adiga dadka meesha ka caytamay ku jiraba soo dhawo walaalo adoo mahadsan magacaaga iyo halkaad joogto cali nuux baa la yiraahdaa ninka cali nuux ugu qorantay maanay facebook kaale xanuun baa ku hayay marka hore waxaan ahay reer Soomaalilana waa hagaag soo dhawow waan dhowahay calankaa kaa dambeeyey dhiigga qaba ee shanta Soomaaliyeed loo sameeyey ninkii kareey waan waad mahadsan tahay soo dhawow markaa ku soo dhawow markaa inaadar marka waxa weeye xaqiiq baan kuu sheegayaa marka hore haddaan caadifaday ku hayn oo xanuun kuu gaarhay ku hayn shan Soomaaliyeed dabaad sheegaysaa haddana Soomaaliland baad xaqirsantay xagaad ka waalanta ku soo dhawow dee adigu ma adaa su'aal weydiinayo mise waxba doonaysa inaad noo sheegto adigo dee wixii dee qurxinayo dee mataqaanaa dee hadalkaaga ma su'aal baad aniga doonaysa inaad weydiiso oon kaaga jawaabo mise waxbaad inoo sheegaysa adigoo mahadsan kuma weydiinaya yacni waan wada hadalka hayga dhex gelin waxa jira hadalku waa sar iyo duud baa la yidhi qofku hadduu hadalka af soomaaliga garanayo si wanaagsan u garanayo waxaa jira weerar badan oo qaab su'aaleed laysu weydiiyo
لكن عن سؤال عن مركا لوغا جوابين وان كو وحن فهمي كوشي وان كو فهمي على اللوح ولا لو ادو سو دوانايو وجيدده يو بودا ادونس ان اد كا هادشو هاداد واحد دا دافينيسو يا هاداد واحد قريسو كو سو دوو دد بدن با قادكو كو جيره اديو ما حدسن مركله حقيقه كو شيغي يا مركا هوري قفكو انو اندا اسكا ريدو ماها هو هاداد واقع هورتا ريالا كا هادلي ويدو وصومالدو واحد كو مهمادا قفكو هادو هادل كرونتا كشيغ واي واحد كحمبو كشيغا او بينا أيه سو كو سو دوو ku soo dhawaaday marka aad shan Soomaaliyeed ka hadlayso haddana aad anigu Soomaaliland ama aad qadiyadda iyo qaranimada Soomaaliland aad liidayso ama aad ka horimanayso haddana aad shan Soomaaliyeed ku calaacalaysa doonayso halka ay ka imanayaan ama laga doonayo horta waxaad adigu isweydii dadkana weydii xaqiiqda haddaan adar kuu sheegana anigu waxaan ahay reer Soomaaliland Soomaalinimadeedu way hirgashay shanta Soomaaliyeedna waa ka mid Jabuuti aad ku calaacalayso iyo Soomaaliyeed aad ku calaacalayso iyo kuwa Kenya ka shanaad ku calaacalaysaba adeer laan ka madax banaan ujeedadaadu Moosa Cali intaas ayaan ku soo gunaanadeena sababtoo ah qofku ama waa inuu raayi keeno ama waa inuu qofku keeno wax cadeyn ah oo uu leeyahay waxaasi waxaan sanu leenahay laakiin qofku ma aha inuu dee usoo galo meesha mutaqaana dood aanan soconaynin marka waxa weeyaan Cali markalaan ku siin markalaan Cali kugu soo celinaya walaalo Soomaaliland baan nahay waa tiri waad ku celcelisay Soomaaliland waa ayo Soomaaliland 1960-kii ayay Soomaaliland ka baxday Soomaaliland haddaad u taqaano gobollo gooni ah taasi Soomaaliland maaha Soomaaliland 1960-kii 26-kii Juun ayay waxay la moodooday walaalahooda Soomaaliya oo Talyaaniga oo xoogaa ku haystay 1 July baana la israacay haddaad leedahay waxa weeyaan anaa gobol gooni ah ayaan Soomaaliland ahay dee waxa weeyaan taa waa gooni laakiin shanta gobol ee shakaalan ee awdal iyo waqooyi galbeed iyo togdheer iyo sool iyo sanaag ma aha Soomaaliland inta adigu aad ka tahay waad ku sheegan kartaa laakiin Soomaaliland taa aad leedahay waan ahay waa adiga mid ku gooni ah ayaan anigu ka oran lahaa haddaad laakiin wax ka duwan aad hayso oo daliil ah oo dhab ah oo genuine ah oo caalam leh oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dowlad oo nidaam leh dee waxa weeye ninna kama hor istaagi karo ninnana kuma diidi karo anigana kuma diidi karto cid kalena kuma diidi karayso laakiin doodaadu waxa weeyaan waa Soomaaliland baa la yiraahdaa uu weeyaan doodaada taasina dood kuma noqonaysa calow haddaadan keenaynin aragti kale oo taa ka duwan si aan daawadayaasha u siino waqtigooga waa kugu soo dhaweynayaa mar kale waye gartaada dabada lagu sii akhristaa xaqaad ka waalantahay waana gartana wada siinaysa haddana wada isindhatiraysa waxaad leedahay 1900 ilaa 2000 saaxib waxa weeyaan wax dood adigu arrinkaaga waa dood saaxib intaa ka badan waqti kuma sii kar waad maasantahay saaxib gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku sii siqeynaa run ahaantii waxa weeyaan bulshadu cid loo diidi karayo qofka waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu leeyahay ma jirto laakiin qofku waa inuu yahay qof runta ku nool qof runta ku nool oo aaminsan waxaan inay yihiin wax dhab ah oo ummadda iyo dadkani wax u taraya haddaad maanta ka soo jeedo Soomaaliland soo ninka walaalkeen sheegayo oo aad dibadda ku nooshahay maxaad ku joogtaa dibadda Ingiriiska Mareykanka Canada Germany Holland meel walba way joogaan shacabka reer waqooyi ma waxay ku joogaan magac Soomaaliland mise waxay ku joogaan magac Soomaaliyeed haddii maanta aad tagto wadamada khaliijka iyo carabta iyo jayna iyo meel walba mujtamaca halkaa joogo oo sharuucdoodii Soomaaliya markay nabadda aad tagay iyo kuwa hadda tagayba waxay ku joogaan nidaam Soomaalinimo haddii marka aynu iska daadicino riyo qofku intuu soo riyoon waa inuu seexdo haddaan leeg adoo soo jeeda aad riyooto oo aad tiraahdo waxaasaan ahay dee wax soconaya maaha dadku marka waxa loo baahan yahay riyada ka kacaan oo ay fahmaan waxa ay leeyihiin haddii uu nidaam jiro oo dowli ah oo caalami ah oo caalamka halkan waxaan ku haynaa dokumentiyo waxaan ku haynaa dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha ay ku bixiso magaalooyinka Muqdisho Garoowe iyo Hargeysa
وحنو وزارة عدالة إيه سوماليلاند وزارة وحبرشة سوماليلاند وزارة هرمريت رنمية سوماليلاند لما تقالها لسيو بيل والبو أو صو صحيحة حفيز كرز الوزارة مدن حسن علي خير أي حال كان كوهينا هدي سوماليلاند مركا الدولة قوني أتاي دي حفيز كرز الوزارة سوماليا قلنا كميس السكتين وحي لحالة الرما قونية بلشونا مركا وحلو بهاي هاي إلي ريالة كبحان nidaamkii keliya meeshii keliya ee maanta dhaqaalaha ugu badan kasoo gelaya dekedii berbere ahayd dekedii berberana nimanka maryaha waaweyn baa lagu wareejiyey shacabkii masaakiinta ee ka xoogsanayay ku noolaa deegaanaa afka laga dhabaan dhabay dibadda loo soo saaray godod baa laga qotay waa la daawanayaa waxaanu habeen dharaar aragnaa xildhibaanada ama wakiilada somaliland oo ka hadlaya in waddankii lagu kala tegay in waddankii uu soo ootay inuu xaafad keliya noqday yay marka dan ugu jirtaa haddii shanta gobol dadka ku nool ay dhibaatoobaan oo ay saboolowaan oo ay qaxaan yay dan ugu jirtaa cid ay dan ugu jirta ma jirto laakiin ninka siyaasiga ah ee maalin imaaraadka tegaya maalin addis ababa tegaya maalin meel kale tegaya isagu wixiisa uu haystaa awlaaddiisina dibadaha ugu nool yihiin iyo dumarkiisi laakiin mustamici dhulka ku noolaa ee masaakiinta ahaa ee dadka waddanka lahaa ee wadaniyiintii waxa weeyaan gebigood bay waxa weeyaan maddaad ka qaaday gebigebadii barnaamijkayga anoo ku soo siqaya imisa dhalinyaro soomaaliyeed ah ayaa jamaadihii hubaysnaa ay dabka ku gureen jamaadihii hubaysnaa ee soomaaliya ka kacay sadbursiga iyo sarow qabiilka uu saldhigga u ahaa ee qarannimadii soomaaliya baabi'iyey ee calankii soomaaliya wiiqay imisa kun oo dhalinyaro ah oo maanta haddii tafiirtooda la eego malaayiin noqon lahayd ayaa dabka lagu guray dhallinyartaasi waalidiintii dhashay maxaa loogu abaalguday aabbayaashii dagaalada ku dhammaaday carruurtii iyo ooriyihii ay ka tageen maxaa loogu abaalguday ooriyihii raggoogii iyo carinamadoodii hanadadoodii ku waayay dagaaladaasi xaggay maanta ku nool yihiin dadku waa inay runta ku soo siqaan dadku waa inay runta ku soo siqaan laakiin haddaad meel la soo istaagto waxaasaan ahay misna halbowlayaashu ku maqan yihiin oor ku jirta iyo saablihiido dhan ku maqan tahay haddana aad leedahay waxaasaan ahay wax iskeenaya ma aha dadka soomaaliyeed waa inay runta fahmaan waa in runta laga hadlo waa inaan ka baxno beenta iyo khiyaaliga iyo siyaasiga danaystaha ah ee maalinba meel taagan ee shalayna hadal ku hadlayay maanta marka xilka laga qaadana hadalka la ku hadlayo waa inay ummadda soomaaliyeed ka korto cid cid nacab ma jirto qabiil qabiil nacab ma jiro waa laga gudbay xilliga qabaaladu isdili jireen maanta waxaa socda dhiigga dadka laska jaqaa siyaasiga dhiigga dadka ayuu jaqaa oo ku nool yahay qabiil qabiil soomaaliyeed maanta la dagaalamayo ma jirto sheekadaa way soo baxday wayna dhammaatay wax badan baa ka dambeeyey laakiin waxaa jira siyaasiyiin parasite ah oo dhuug ah oo sida gafanaha iyo shirinta iyo culaacusha iyo maxaliyada waxa barasaydka liyaada ee ku nool yacni xayawaanka dhiiggooga siyaasiyiinahaa soo baxday oo habeenba meel jooga oo isku wada xiran oo meeshuu doono ama gobolkuu doono ha joogee way isku wada xiran yihiin waxayna heshiis ku yihiin in dhiigga bulshadan la jaqo hareerahana laga joogsado maalin allaala maalinta ay nabad la maqlana in dhinac kale laga soo laabo oo colaad la labo si markaasi ilaa waxaa u socota qidmo khidmadaasi sideen oga go'in waa in dadka laysku dilo waa in suhdimo loo samaysto waa in la yidhaahdo nidaamkii gumaystaha ayaa sidaa nooga tegay yaan la taabanin intaa kadib gebagabadii waxaa iman doonta oo soo socoto maalin ahay iyo ahay qofka soomaaliga uu yidhaahdo oo aysan u noqon doonin inuu wax qabto maxaa laga sheegay gaalada yaa laytan iyo kuntan turaaban qarshalaytadadii maanta yaa camuudiga dhiga maalintaasaa iman doonta laakiin maanta haddaadan waxba qabsanin oo aad riyada ka bixin oo aadan runta naftaada u sheegin oo hooyada iyo aabbaha iyo walaalada khiyaaliga aad kula nooshahay aadan runta u sheegin wallaahi waxaa iman doonto maalinaad farta dhexda ka qaniinto qabiil qabiil nacab ma jiro haddaan ku soo celinayaa iyo gobol gobol nacab laakiin waxaa jira siyaasiyiin shacabka soomaaliyeed nacab kaan nacab baana la wada doonayaa oo wax dilaya oo wax baabi'inaya ayaa la wada doonayaa boqolkii qofba hal qof baa run sheegaya boqolkii qofba sagaal iyo sagaashan waxay ku nool yihiin musuq maasuq iyo dhac iyo dil iyo barakicin iyo xatooyo
oo waliba lagu faanayo lagu faanayo daaraan dhistay guryaan haysta gabaari baan wata waa lacagti masaakiinta waa lacagti macdanta dhulka ku jirtay inta ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeeni aan ugu magac darnay saddexda deegaan iyo sulabaalaha cadowga wixii tala iyo tusaalaha waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro@gmail.com waxaan idinkaga tegaynaa soomaalinimo walaalnimo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.